bismillaahi raxmaan iraxiim wacan u wanaagsan daawadayaal saaxib yaal meel walbo oaad joogtaa kusoo dhowaada mar kale falanqeyn ku saabsan guud ahaan caalamka iyo waxyaabaha soo kordhay waa seddex iyo labaatanka bisha seddexaad sanadka laba kun labaatan iyo afar waana seddex iyo tobanka bisha barakeysan ee ramadaan qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay weerarkii ka dhacay magaalada moscow ee caasimada dalka ruushka yaa weerarkaasi ka dambeeyey sidee loo fuliyey sidee afar ruux oo hubeysan ay gudaha ugu galeen dhismo ay ku sugnaayeen in ka badan lix kun oo ruux waxaan eegi doonaa mimbilo ilaa dhammaad sheekada ku saabsan weerarkaas iyo sida waxay u dhaceen xubnaha la tohonsan yahay ee sawiradooda lasoo bandhigay kuwa la qabtay iyo siday ugu suuro gashay dadka weerarka fuliyey inay si nabadgelyo ah iyaga oo gawaaridooda wata ay ka baxsadaan goobtii weerarka waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa tirada dhimashada cisbitaalka shifa oo boqol ruux kor u dhaaftay xubnaha halkaasi laga qabtay wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalada antony plinkin oo doonaya inuu netanyahu ka dhaadhiciyo mid ka mid a qodobada ugu adag ee xamaas ay soo bandhigeen inuu aqbalo maxaa lagu bedelanaya ma sacuudiga iyo dowlado kale oo carbeed ayaa la doonayaa mar kale in lala heshiisiiyey israaeil معلوم هذه دي, دي جدا بيئة يسدى وحص عدان أيام كل وداع الدونات دقيقة ده حصص عدان إن شاء الله أت بضم حسن تهاي ما دام أت كم بدنا سودا وهذا مركلة كم من غص ساحي بدنا أت بضم حسن تهاي حرون تسانتا وحلو أقول سدى حرون تأجوا ناقصنا إذا ويسا كانت هذا كان الملاعنت رجع يدمرك فضلا بوق حرون تمر وفرتيل تسانتا مقدش التلاح wargelin muhiim ah xamlada al mustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay bisha ramadaan samaynayaan ka cumraynta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintooda iyo eheladooda kuwa nool ee aanan awoodin caafimaad ahaan iyo da ahaan iyo kuwa geeriyoodayba waxay kuu sameeyaan sanadkan qiimo dhamis ballaaran una kala jaban sida diiwaangelinta logu kala hormaro haddii aad doonayso in loo cumreeyo waalidiintaada lixriir talefoonka ku muuqda xamndalka ruushka sidaay wax kaga dhaceen magaaada moscowmiblodhammadheeaa sidaad arkeysaan afartani ruux waa kuwii ka dambeeyey weerarka ka dhacay dhismaha lagu magacaabo caraka city hall oo ah goob weyn oo ganacsi iyo hoolbalahayd oo ku taalla duleedka magaalada moscow ee caasimada dalka ruushka afartan ruux ee weerarka geysatay sidaad arkeysaan waxay wataan qoryo waxay wateen bambaanooyin sidoo kalena waxay wateen gaas la sheegay in uu kordhiyey waxyeelada e qaraxyadii koowaad ee dagaalka yacni weerarkan bilowgii weerarka waxau u muuqanaya sidii inuu ahaa qarax lagu dhiftay albaabka hore ee dhismaha inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in qaraxyada gudaha goobta hoolka ah ay ka dhaceen weerarkan markii uu dhacaya waxaa la isweydiiyay marka halkey kusugnaayeen ilaaladii hoolkan sidaani u weyn oo kumanaan ruux ay ku sugnaayeen halkee ayay jireen ciidamadii sirdoonka halkee ayay jireen ciidamadii ammaanka ee dowladda ruushka waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayey waxaana la isweydiinayaa halkee ayay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo saraakiisha kaleba ay ku howlanaayeen inta la diyaarinayay qorshaha weerar intaan la eg o aada u xoogan oo ay fuliyeen afar ruux oo hubaysan jawiga marka hore wuxuu ahaa mid aad u degan marka la ego hoolka weerarka uu ka dhacay bilowgii waxaa soo baxay macluumaadka ku saabsan ilaa y afartan ruux inay ku dhinteen weerarka lakiin مركز دمشق كذا وين إسبد شيء أو واحد الحقيقة جاي إنك بدن لحدا نروح إنه كل إنتين ويرر كان بقول الله الكلام ده وعي سو جارين مقالة قار وعدت تورط الكلام إنه إنه كله وذا هو كحد ويرر كجيسته أو توجه إن سماي نيسا شروع أقوله إن كحدا ريا لسمهن أو عابو أما oo ku yaala duleedka magaalada moscow markii sheekada sidaan ay u socotay ninkan wuxuu ahaa kuwii banaanka ugu horreeya usoo baxay oo markii weerarka ay fuliyeen kooxda si dhaqsaaay markii hore banaanka ugu soo baxeen si ay u qiimeeyaan inay ciidamo soo gaareen goobta iyo in kale kadibna waxaad u suura gashay inay qeybta kore ee hoolka ay tagaan sida sawirada aad ka arkeysaan kuwaan aan gobaabada gelinay waa E, labo ka mid ah ama ilaa iyo saddex ruux oo la sheegay inay kuwii weerarka fulay ay ahaayeen oo kor usoo galay markii ay hoolkii yimaadeen oo ay macluumaadka ku hayeen dadka ku sugan waxa ay halkan ku dileen dad kale oo aada u badan ciidamadan waa kuwa sida gaarka u tababaran ee dowlada ruushka waxay soo gaareen goobta markii ay sheekada ay dhacday waxayna isku dayeen in ay badbaadiyaan kumanaan ruux oo halkan ku xiernaa muddo badan sidoo kale goobta waxaa soo gaaray ciidanka sida gaarka u tababaranee dowlada ruushka waxaa la keenay diyaarado kuwaasoo qaarkood dhaawacyada lagu daabulayay halka kuwa kalena ay ku mashquulsanaayeen in ay damiyaan dabkii ka dhashay bilowgii weerarkar gaarigan waxaa la sheegay inuu ahaa gaarigii ay isticmaalayeen kooxda weerarka sawiradan bilowgiina waxaa lasoo bandhigay oo hay-adaha amniga ay soo bandhigeen iyagoo sheegaya inay tixraac badan oo ay sameeyeen kadib la ogaaday inayyihiin kooxda la tuhmayo inay weerarka a ka dambeyeen dhammaantood waxay ka midaysanyihiin wejiyadooda marka aad aragto in ay si diyaariyeen weerarkan oo ay doonayeen muddo badan inay yani weerar noocaani oo kale ay fuliyaan ciidamada ammaankaee dowladda ruushka markii goobta ay soo gaareen waxaa la sheegay inay hal ruux gacanta ay ku dhigeen marka ruuxaasi inuu kamid ahaa kooxdii weerarka fulisay iyo in la tuhmay oo ogu yaraan leishiray wuu hagayay ayaa shaki weyn uu ku gadaaman yahay hadda waxaa muuqaneysaa madaxweyne vladimir putin iyo dowladiisa in loo diray layla adag

sheekadan iyo sida loo soo abaabulay waxay taagan yihiin sirdoonno reer galbeed ah ayaa arintan ku logleh bilowgii weerarka markii uu dhacay mas-uuliyiin katirsan dowladda ukraine ayaa si hafashaleh waxay u yiaahdeen anaga ayaa ka dambeyna weerarka markii dambe waxay ogaadeen laba masale inay ka dhalanayso waa masalada koowaade weerarka waxaa lagu beegsaday goob ay dad rayd ay joogeen iyaga ayay kusoo laabanaysaa tan labaadina waxay tahay waxa aada usii kordhay lahaa shakiga e, laga qabo in reer galbeed iyo sirdoon reer galbeed sheekadan ay ku lug leeyihiin marki dambe waxaa warbaahinta la hadlay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalkaasi ukraine wuxuu yidhi anaga marnaba lug kuma lihin waxa ka dhacay magaalada moscow caasimada dalka ruushka anaga waxaan la dagaalsannahay militariga iyo dowladda militariga iyo dowladana meela aan ku xisaabtana ayaa jirta goobaha ama furmaha dagaalka ayaan ku xisaabtamaynaa man anaga kama dambayna weerarkaas sidaa waxaa yidhi la taliyo amniga qaranka ee dowladda ukraine masuuliyadda weerarkan waxaa sheegtay kooxda daacish waxay yiaahdeen annaga ayaa ka dambeyna weerarkan annaga ayaana soo abaabulnay waxaa la isweydiiye marka sideey arintan ay ku suura gasheen kooxda weerarka fulis waxaa layihi in badan waxay ku sugnaayeen gudaha dalka ruushka sawiradoodana waa lasoo bandhigay ruushkana wuxuu yii arintan baaritaan dhab ah ayaan ku samayn doonaa ilaa ay asalka sheekada halka kasoo bilaabata waa soo bandhigi doonaa todobaadkii hore tooadmarsiaa eedi marso waxaa jirtay digniin dowlada mareykanka e soo saartay waxaana loo digay muwaadiniinta markanka ee kusugangudaa dalka ruusha muwaadiniinta marakanka waxaa looga digay in meelaha sidaani oo kale ah oo dadka badana isugu yimaadaana ka fogaadaan maadaama suuragal ataay weeraro ia ulin araanais iykooxaeolamid وحنا إن دولة دروش كلا لو ده غيبة ليردقنين تنو عانية أو أه تضباتي هربا أما تضبات كهرب إن لو لها شيء كذا نيا صوص عطا سدان أي وحد عيان مركو حقات وسيح وجسنا يا شك جبضان إلا جقبو ورر كان سواء باب شيء أقل كعدة ذلك مرايكن كان حلاه وحكم إذا دا دتك أجوه الرياء كهر لي دع ذا وحنا يعبر أي سدى وحد عن يجو تعسك دري حبناها كلا شيء كذا كهر وحكم إذا حوجس كعبنت إفلسطينيين تأ حماس waxay yihaahdeen arrintan waan cambaarayneynaa sidoo kale kooxaha xuutiyinta ee dalka yemen ayaa arrintaan ka hadlay oo waxay yihahdeen dhankeenana waan cambaarayneynaa dowlado kale oo gobolka iyo golaha maankaee qaramada midoobey iyo mas-uuliyiin kale oo dhowr ahna arintaan way ka hadleen waxaana yidhaahdeen waan cambaarayneynaa waxa ka dhacay gudaha dalka ruushka dhinaca kale hadda macluumaad kale ayaa soo kordhay oo dowlada ruushka waxaan u malaynayaa gaarigan waad xasuusataan waa gaaragii bilowga aan idiin sheegay inay kooxda ay ku baxsadeen markii weerarka ay fuliyeen kadib hadda waa kan sawiradan ayaa lasoo bandhigayaa gaarigan waxaa la, la sheegay in kooxdii iyagoo doonaya ina ku baxsadaan da in ciidamada ammaanka ee ruushka ay ka dabatageen meel duleedka ka a magaalada mosow oo caaimadadalka ruushkaa waa soo baxaya in sawiradan sidoo kale lasoo la bandhigay waa afarta la ruuxee lasheegai weerarka ay fuliyeen waalaseg dhamaantood indalka tajikistan udhasheenlasoo badigatdadooda iyo magacyadooda ruuxa koowaad magaciisa waxaa lagu sheegay rasnidinof mahmed rasuul waxaa lasheegay inuuah sodon iyo todobo sano jir ruuxa labaad ismanof ayaa magaciisa lagu sheega kontonio ko sanojir ruuxa sadexaad waxa magaciisa lagu sheegay saarzoda koabaaan san jir ruuxa afraadna nazarof rastam ayaalayiiawaaaaasanjirmarkawaa laba dhaliira iyo laba dhaliirnimadii kagudubtay waaana layiidhamaantood tajikistan ayay u dhasheen sidoo kale sawiro lasoo bandhiga waxay muujinayaan in ciidamada ammaanka ruushka ay afartaasi ruux laba ka mid a gacanta ay ku dhigeen laba kalena ay baxsadeen labada baxsatayna waxay sheegeen inay ku raajoogaan right dhinaca kale marka wararka soo baxay waxay sheegayaan in ruushka uu diyaariyey in ka badan boqol kun oo askari mas-uuliyiinta dowladda ukrain waxay leeyihiin ruushka waxa uu qalabeeyey oo hubkoodii uu ku wareejiyey inka badan boqol kun oo askari kuwaas oo suuragal so ay tahay inay weerar ay ku qaadaan dalka yukrain xilliga soo so socday yacni saamarka cabsida ugu weyn waxay ka qabaan markaa in ciidamadaas la doonayo in ay howlgallo ay ka fuliyaan gobollo kale oo dhowr ah oo ka tirsan gudaha dalka yukrain laakiin sheekadu şey waxay kusoo beegantay iyada oo maalmo ka hor ruushka weerarkii ugu xooganaa uu ka fuliyey xaafado iyo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gudaha dalkaasi ukrain sababayna in weeraradaasi ay geestaan khasaarii ugu xooganaa oo xitaa korontadii laga waayo gobollo dhowr ah oo ka tirsan gudaha dalka ukrain marka baaritaanada soconaya iyo layliga hadda loo diray madaxweyne buutiin oo todobaadkan dib loo doortay iyo waxyaabaha kasoo kordha oon kula wadaagi doonaa mar walba aad baad u mahasan tahay haddii aan usoo laabano bariga dhexe gaar ahaan marinka ae iyo waxyaabaha ka soconaya dhinaca kale waxaa aada usii kordhaya khasaaraha dadka rayidka kasoo gaaray weerarkii ka dhacay cisbitaalka shifa agaasimaha xafiiska warfaafinta ee maamulka ghaza oo warbaahinta la hadlay wuxuu yihi in kabadan boqol ruux ayay maraysaa tirada dadka kudhintay weerarkii ay ciidamada israil ay isniintii lasoo dhaafay a ka geysteen cisbitaalka shifa waxaana uu yihi sidoo kale dhaawacu intaa wuu ka badan yahay waxaa ka daran in dad badan oo cisbitaalka kusugnaa deegaansaday inay hore u kaxaysteen oo ay indha int ka xireen gawaaridoodiiay kudaabuleen waxaysesheekada kusoo beegmaysa iyaa oo xamaas ay soo bandhigaysa labadii maalin lasoo dhaafay iyaga oo gubaya gawaridaayleyiiin cdamada ral iyago la eeganaya gantaalka lagu magacaabo alyaasin qoyointa badanna gawaarida ay cdamad ralleyiiinwaay yaalaan hareeraha isbitaal marka amas intaay qorigooda soo qaataan ayay usoo dhuumanayaan kadibna waxa ay la helayaan gantaalka alyaasin qo haddaba maxaa kasoo kordhay dhinacii wadahadalada wasiirka arrimaha dibada ee dowladda maraykanka antony plinkin waxaa la sheegay in uu la kulmay mas-uuliin ka tirsan maamulka israael si gaar ahneed isaga iyo netanyahu muddo saacada ah ayay kulansanaayeen waxaana netanyahu la doonaya in laga dhaadhiciyo mid ka mid a qodobada ugu adag oo xamaas ay soo bandhigeen yacni dalabku iyo xamaas marka la ego qodobadii ay soo bandhigeen mid kamid a ayaa la doonaya in laga dhaadhiciyo netanyahu qodobkaas oo ah in netanyahu uu ogolaado ama uu aqbalo in ciidamada israaiil laga saaro magaalada khaza waxaana lagu badelanayaa in dowladaha qaarkood ee carabta ay xihiir diblomaasiyadeed ay la samaysan doonaan israaeil waxyaabihii burburkii halkaasi ka dhashayna iyaga ay dibudhis weyna ku sameyn doonaan loona haysanin ama ugu yaraan lixdan boqolkiiba aan israaiil laga qaadi doonin waxyaabaha lagu maalgelinaya magaalada khaza marka netanyahu iyo plinkin mudo badan ayay kulansanaayeen waxyaabaha qaarna isku fahm waayeen qaarkoodnawaaa la sheegay ina isu aeen waana midaet intaliya hay-ada sirdoonka ee gudaha israal e shimbed la yihaahdo in todobaadkan loo diri doono magaalada dowxa ee dalka qadan sida wadahadalada loo sii wadi lahaa inkastoo taliyaha-ada sirdoonka gudaha u yiri aniga ma aadayo magaalada dowxa hadii aniga aanan haysanin yanii go-aano kale oo waaweynyani aanan qaadan karin go-aanada qaarkood maxaa yeele mar walba oo wadahadalka uu ka qaybgalayo waxa uu hadalka kusoo celiya netanyahu netanyahu wxuu yiadaan xiriirka ayaa aada ugu badan markawi w inaan aniga go-aan qaadan karaa oo awood aan leeyaay markaawood buuxda lasiyo ayaatagamagaalada dowxa oo dalka qadar a wararu waxa sheegayaan in mas-uuliin katirsan hayada sirdoonka isral ay kasoo laabteen magaalada dowxa halkaasoo maalma ugu danbeeyay ay kaga qeybgalayeen wadahadalada la doonaya maxaabiista in la isku dhaafsado wargeeskayo dacood axrnootna waxa uu leeyahay balinkin wuxuu doonayaa in golaha wasiirada dagaalka layihahda xitaa uu ka dhaadhiciyo qorshahan isaga oo shalay galinkii dambe ilaa xalay la kulmeeya mas-uuliyiinta israel netanyahun sheekada mar walba isaga ayaa gadaal ka qasaya waxaana uu shalay amra xitaa qaarkood xubnihii wadahadalada kasoo qeybgalay inay dib kaga soo laabtaan magaalada dowxa oo ay kusoo laabtaan magaalada talaafiib haddaba waa kumad dagaalyahanka toddoba saac oo xiriirah la dagaalamaya keligii ciidanka israaeil daanta galbeed waxaa ruxay sheekada mid ka mid ah xoogaga muqaawamada falastiiniyiinta kaas oo muddo toddoba saac oo xiriirah keligii la dagaalamayay ciidamada gumaystaha israa'eil markii dambena ku qasbay inay diyaarado dagaal ay soo kiciyaan oo keligiis ay ka takhalusaan subaxnimadii jimcaha ayaa ninkan oo lagu magacaabo barakaad mansuur waxaa la sheegay in uu weerar ula beegsaday gaarig ay saarnaayeen ciidamada israail gaar aan gaarigan waakusugnaa deganka xooga lagu dejiyay dadka shacabka ahna laga xoogay e magaalada ramall duleedkeeda waxaana weerarkau ka fuliyy wadada isku xirta tuulooyinka lagu magacaabo dayr sbiic iyo afarnimc labada deeganna waxay ku yaalaan galbeedka magaalada ramalla kadibna wuxuu iska horimaad socday muddo todoba saac oo xiriira u la galay ciidankii israa'iil ee halkaasi ku sugnaa iyo kuwa militariga kadib howlgalkaasi wuxuu ku guulaystay inuu u baxsado dhinaca dhulka buurolayda ah oo halkaa ku teedsan howlgalkana waxaa la sheegay in lagu dhaawaco ilaa iyo toddoba askari oo israa'iiliyiin ah kuwaasoo laba ka mid a dhaawacyo halis ay soo gaareen iyadoo baasiga ninka falka geystayna uu socday muddo saacada ah haddaba waxaa la isweydiinayaa waa kuma ninkan lagu magacaabo mansuur isla markii howlgalka uu dhacay waxaa la aqoonsaday heybta ninkan oo ciidamadii gumaystaha macluumaad badan ayay heleen gurmad ciidan ayaana loo diray xaafadii uu ku dhashay ee lagu magacaabo dayr basiic waxay isku gadaameen gurigii aabihii waxay bilaabeen inay su-aalo weydiiyaan xubnaha qoyska sida uu sheegay madaxa deegaanka ee magaalada gudoomiyaha golaha deegaanka waxaa intaasuu ku daray in ciidamo badan oo israaiil ka tirsan ay weerareen tuulada ayna ujihaysteen guriga qoyska waxay lasoo baxeen sida la sheegooo ay qaateen maydka ninkan mansuur lagu magacaabo mansuur wuxuu ahaa soddon iyo kow sano jir waxaa sidoo kale uu lahaa xaas iyo dhowr caruur ah waxaana sidoo kale la sheegay in uu ka tirsanaa hay-adda nabadsugidda ee falastiiniyiinta uuna u gudbiyo istiqaaladiisa muddohaatan laga joogo toddobo sano waxa uu jeestay inuu iskii uu shaqaysto inkastoo israa'iil ciidankooda ay ku faanaan inay haystaan tiknolojiyad aada u sareysa iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn marka lagu daro e, minaarada laga ilaaliyo deegaanada yahuudda lagu dejiyo xoogga ae ku teydsan halkaas haddana waxaa caqligal noqon weyday sida ay qabaan falanqeeyaasha in hal shaqsi ciidamada israa'iil ay e baacsadaan lana dagaalamaan inka badan toddoba saac oo xiriir ah mansuur sidoo kale waxaa sida la sheegay e, ka muuqatay inuu ka faaideystay e, aqoonta u leeyahay deegaanada dhulka e, buuraleyda ah e, ee aagaasi ku yaalla waxaana weerarkiisa uu kusoo aadiiyey waaberigii xilli aroor hore a maalintii jimcaha maadaama cirka ceeryaama uu lahaa si fiicanna aan loo arki karaynin dhaqdhaqaaqiisa taasina waxay ka caawisay inuu awoodo in ciidamada gumaystaha uu la galo dagaal qaatay saacado badan khasaare xoganna uu gaarsiiyey goobta howlgalka uu ka dhacay ayaa waxay tahay meel aada ugu dhow magaalada talaafiib oo ah waxa ugu khatarta badan ee howlgalka gaar ahaan maadaama ay ka mid tahay meelaha inta badan أي كسوغي عيد ماذا إسرائيل إيا الى غا أما الصحن كاوح اللو يقانو وحوك بدان اللوه هلي كارو ماحي كولا تاديغا قيب تاو سارك تيدا دا كوريب واد ماسان تاه نبت غاليو فلانقين تي قيب